xildhibaan xasan shaar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda hargeysa oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa ka hadlay diyaargarowga 18 May oo sanad kasta laga xuso guud ahaanba qaranka Soomaaliland. Waxa kale oo uu xildhibaanku ka hadlay dad dhowaan laga raray afada qurac dheer oo dowladda hoose hargeysa u qoondaysay meel kale oo ay degaan dadkaasi. 18 May waa maalin qaran, waxaad maalmihii ugu dambeysay arkay iyadoo ninba meel ku dhufanayo sida uu doonayo inuu iskaga hadlayo. Iskaga hadal ma noqonayso. Cibaadada Ilaahayna waa la tixgelinayaa diinta munasalkii aynu abuuranay, Ilaahay noo samaystay fiya aakhirabayna lagu xisaabtami doono inaynu ilaalino iyo shacabigeena jilciisa. Waa muhiim inaynu ilaalino maalmaha dhiilada inagu leh. Maaha farxad, waa maalin dhiilo inagu leh, waa maalin dhiilo, waa maalintii dhibta iyo halaaga iyo rafaadka iyo wixii ina soo maray iyo xasuuqii aynu kaga bogsanay weeye. Waa maalintii dadkeena iyo dalkeena uu midoobay bariba ilaa meen galbeed. Waa maalintii aynu qarankan iyo gleeshiisa aynu bilownay. Inta damiirka u saaxiibka ah waxa aan leeyahay fadhiga ka kacdo calamada, hala u rusado fadhiga, ha laga kaco Daan iyo xaafad iyo degme iyo ceeg walba. 8 degme caasimada Hargeysa kasii hadlaya gaar ahaan gudoomiye degmayaasha iyo guddiyada nabadgelyada, ururada bulshada, kooxaha dhalinyarada ee kala gedisan, waa la tartamayaa. Barbarkay ka baxda waa bakay la qaleen. Degmaa la dacaayadoon doonaa degme heblayaasaa noqotay, degme heblayaasaa noqotay. Waxa lagula xisaabtami doona waa gudoomiyeyaasha degmooyinka iyo dadkooda say gacanta ugu hayaan ee ula macaamilayaan iyo siday shacabigooda u soo raacaan ee u raalida uga yihiin. Gudoomiyaha degme ee hawshiisa ka soo bixi waaya gudoomiye degmahan maayaa nin ay ummaddu iyo xaafaddu gudoomi oo goshahay oo dadku ay daba socdaan baa la geyn doonaa. Hawshaasna sida ugu dhaqsaha badan leh waxbay nooma harsana fadhigaha laga kaco calamadeenni hanguntana guda iyo dibadba cadowgeenu u neegaya reer Soomaaliland. Inta idinku gudihii neegaysaan baa gudihiina laga shaqaysan doonaa. Xuska 18 May iyo diyaargarowga dowladda hoose, waxaanu isla leenahay ciidanka dowladda hoose waa ka dadamiska oo ku faanaayo. Waxaad ka dareemi doontaa ururada bulshada ee kala gedisan, kuwa laydhka, kuwa iskaashatooyinka, iskaashatada qudaarta, ta hilibka, ta gaadiidleyda basaska, ta iska rugooyinka. Waa dareemi doontaan ciidanka dandamiska maalinta waxa ballanoo ah kamaradaha uu ku hayay. Waa arki doontaan ciidanka dandamiska ciyaartooda iyo gaadka ciyaarka ay sameeyaan iyo fariinta maayarka. Waa dareemi doontaan haddii la yidhaahdo ilaa maantana uu ku jiray ID maydii. Aanu waxa aanu ka rarnay 120 qoys baanu ka rarnay balliga qurac dheer gudihiisa. 120 qoys taamisigiis marka lagu dhufto qoyska ugu yar 6 caruur ah gurigiisa ku jirtay. Waa 600 oo qof baanu ka rarnay meeshaas. Dadka la badbaadiyey ee aynu ka soo guri lahayn ilaa halaya ilaa derar weyne ilaa oo barkhadla dooxa Hargeysa laga soo dhex guri lahaa, Ilaahay inaguma keenna haddii ay dhici lahayd sidii labadii ciyaal ahaa iyo hooyadood berigi dhaweyta aynu uga soo dhex gurnay midba meel looga soo qaaday ayaa dadka looga soo dhex guri lahaa. Waanu rarnay dadkiis. Kiiskaasi wuu soo gabagaboobay. Waxaanu dejinay magaalada Hargeysa gudaheeda, way ducaynayaan. Si qurux badan baanay arrintaasi u dhacday. Labadii qoys ama saddexdii qoys ugu dambeeyay baan la rarayaa berita hadii la yidhaahdo. Waxaan la geli doonaa ballayadii kale. Dhaamanka kale waa la jabiyey, biyihii imika way socdaan, saa la socotaan. Maxamed Xuseen, Jaamac Star TV, Hargeysa.